الرعد الرعد. ciidamada habar jiclo oo qafaashay xubno badan oo dulbahanta iyo xogti ugu dambeysay gaadiid u socday magaalada Buuxhoodlo oo ciidanka qorlugad ku sugan gacanta u galay gaadiid homiye howeyaal ah oo gacanta lagu dhigay xogihii ugu dambeeyay ciidamada habar jiclo howlgal qorsheysan qaaday xogtaas oo dhameystirnaaya daawan doontaan saaxiibey update amalkii ugu dhisay jeneraalku ku soo gaaray sarkaalka sabtaa oo nagu soo biir halkan ugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gudaha Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka agaag daawade ciidamada habar jiclo ayaa qaaday weerar qafaalashaa waxaana ay qabteen gaadiid badan oo u socday gudaha Buuxhood ee gaadiidkaas oo ay saarnaayeen Malaysia tabacsan xubnaha dulbahanta gaar ahaan kuwa Cabdimadow ee Buuxhood ku sugan xogtaan helna waxay sheegaysaa in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo ciidamada ay ka warhayeen in gaadiid ka soo baxay magaalada Lascaanood kuwaas oo ku wajahan magaalada Buuxhood ee ugu dambeyn taasi waxay keentay in gacanta lagu dhigo gaadiidkii halkaas ku sii wajahnaa intaas laguma siminay ciidamada waxay gacanta ku dhigeen gaadiidkii xubnihii waday sidaas oo kalena waxaa la sheegay in qaarkood ay fakadeen oo duulka ay galeen balse ciidamada habar jiclo ay ka tabadakeen ilaa saddex gaadiid oo caasi ah ayaa kasoo baxay Lascaanood waxaana gaadiidkaas kala duwan saarnaa daweyn caafimaad sidoo kalena dadka saarnaa ayaa isugu jiray haween iyo rag qaarkood waxaa la sheegay inay ahaayeen dhakhaatiir loo soo ijaaray inay tagaan gudaha Buuxhood si halkaas ay ugu daaweeyaan xubnaha dulbahanta ee la soo qaadi waayey kuna dhaawacmay dagaaladii qorlugad yeelay iyo gudaha duleedkaas kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada ciidamada qaranku waxay ka warahayeen dhaqdhaqaaqa gaadiidkaas balse inta aysan ciidamada qaranku u tallaabin waxaa gaadiidkaas meel cidla ka qabsaday ciidamada habar jiclo saraakiisha habar jiclo ayaa waxay sheegeen in gaadiidkan iyo xubnaha saaranba ay ku wareejin doonaan madaxda qaranka Soomaaliland oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland saraakiis Nuux Ismaaciil Taani oo furmaa dagaalka ku sugan xogtu waxay sheegaysaa sidoo kale in ciidamada qaranku ay hadda lagu wareejin doono gaadiidkaas balse ciidamada qaranka ayaanan lagu wareejinin weli taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa ku sugan furunta qorlugada halkaas oo ciidamada habar jiclo mudooyinka dambe ku dhiirigelinaya inay dagaalamaan dagaaladii ugu dambeeyayna ay galaan waxaana taasi keentay in howlgallo culus ay qaadaan si howlgalladaas loogu qaado ayay ku dhiirigeliyeen dagaalka saraakiisha xogta inuu ka hadlay waxay sheegayaan in ay isku dayayaan dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan goobo kala duwan ugu dambeeyna taas ay keento in howlgallo culus la qaado si kastaba arrintani qorshaan waxa wada xubno badan oo ku habar jiclo oo doonaya in gaadiidkaas habar jiclo ay haystaan oo aan lagu wareejinin ciidamada qaranka gaadiidka tirada badan waxay ahaayeen gaadiid u socday magaalada Buuxhood waxaa saarnaa raashin iyo sidoo kale dawo caafimaad hadda waxaas oo dhan anaga ayaa gacanta ku heyno sidaas waxaa yiri mid ka mid ah saraakiisha habar jiclo habar jiclo waxay sheegtay inaysan dhaafi doonin oo arrintani ay meel dheer gaarsiin doonaan ugu dambeenna taasi ay keeni karto in walaaca uu ku sii kordho xubnaha dhulbahante si walba ay tahay xubnaha dhulbahante muddooyinkii u dambeeyay waxay isku dayayeen in magaalada Buuxhood ay geystaan gurmad xoogan gurmadkaas oo ah sidii dadka halkaas ku sugan ay u heli lahaayeen gurmadyo dhinacyo kala duwan ugu imaanaya balse sida muuqata qorshayaashooda oo dhan waa ay fashilmeen qorshahooda ugu weyn waxa uu ahaa in gurmadka ay geysanayaan aagaas uu noqdo mid xoogan taasoo keeni karta in ciidamada qaranku ay difaac loogu dhigo halkaas gurmadkoodu wuxuu ahaa qorshahoodaba in dadka halkaas ay geenayaan ay ku kordhiyaan ugu dambeynna ay dhaawacyadooda xitaa halkaas ku daaweystaan hadda waxaa xogti maalmihii u dambeeyay la helayay sheegaysay in Buuxhood isagoo dhaawac uu ku jiro qooje qooje wuxuu ka mid yahay saraakiisha sare ee argagixisada Lascaanood kuwa dhulbahante waxaas xusid mudan sidoo kale uu ku jiro kuwa muddada dheer u dagaalamay argagixisada kana mid ahaa kuwa magaalada Lascaanood ka huriya dagaalka isagoo dhaawaca ayuu ku sugan yahay magaalada Buuxhood maadaama jidadka oo dhan ciidamada qaranka Soomaaliland ay jareen kuwa dhulbahante iyo kuwa habar jeclana ay dhulal badan ka qabsadeen waxay taasi keentay in habar jeclo ay ku mintido aagaga qorlugad argagixisada arrintaas ka walaacsan ayaa keentay inay ka bixi waayeen Buuxhood taasoo keentay in xilligan gaadiid ay soo diraan gaadiidkan waxaa soo diray xubnaha garaadada uu ku jiro garaajaanca garaad Cali mustaqbalka dagaalka iyo sidoo kale garaajaanca garaad Ismaaciil xubnahan ayaa si gaar ah u taabacsan yihiin Cabdimadow iyo Qooje oo ku sugan gudaha Buuxhood Cabdul Qadir Firdi labadan xubnood ma taageersano oo dhexdooda khilaafaad ayaa muddo badan u dhaxiyay waa labadan xubnood ee saadaraadeed isaga arrintani ma taageersanayn ciidamada halkaas la geeyo
حتى أن أين هل وحشي جي أن حد جديد كل جي أجا خرلوجا دتك سهرنانا يجو إنها لقى حري جابت أصلوجا هي وحنا لقى أبا إن يل جي هل قصوت ليا عيدن كبليس كسمال لان وكسو جين يحي حتى أن هل وحشي جي سأنت ليا عيدن كبليس كسمال لان وسكو دايو إن عيد ما داسي جديد كود وكسي ورجيو ما دحدا كره إن سدوا كل جديد كسل سيو حبرجع لب لما أن جديد كلو خبط يخرلوجا دو حلوجا ريجين دونا عيد ما ده حبرجع له سد حتى ينكو جان ما دام جديد شعبيهن سدوا كلنا وحي وادي كسن دونا سند يو سدوا كل رشين ندا ما دام جديد دجال سنة هنا وفرمه دجال كم جين دونا حالة التاجن وحي موقتا من حبرجع له وجبح أي جارسي سي أرجح سيد البحنتي حكوة العسين يا خابك ولا دقال لم يكره هورجع له قوة دا دقال أف يأدن أه مال والبوي تقالنا أرجح سيد دقال حوقن قوة دا لنا عاكلان عيدة مدي وقبضنا ويحورجع له قرر لغو تكسو قانا إيا لو دياري يحول قل حوقن ولغو قادو قدا بوه اللي وحانا يومو غطاين بوه اللي مركي وقدن بيسي حول قل كاني دقال كي وقدن بيه لغو قادو دونو سراكيش عيدان كوان حوكتا كيلن وحينو حقي جيان إن قيبك لدوان وكمي دا مقالة دا يكوه ريسيهين عيدة مدى سادرادد حبرجع له عيدة مدى دا إقر مدبلن كهلين كوه قر حجس عيدة مدى استراد بضان إس قربسان أيا أيا كينا يين مقالة دا يكوه بطان عيدة مدى يوغو بدناو أو كوه قرنكا وقدن بينا وحي مقالة دا اسك حروبي دون تار كحسدا سي حلقل كاس حوغن لوغو حروب أي أمو قطعين مقالة الأسعانو دي حنون تو قبل كسول كبان أحبنا نان دون تو أرجح سيدا إن كستو الأسعانو دو جي كلو ياه دانا عيدة مدى قران كو قرشوه دوائن مركو هري وداتان قده بوه اللي وحي مركز كدن بيانا أي عيدة كقران كدنا عكالي حلقل كيليان قرشاهن وحاس لبدا عيدة مدى يكوه برجع له حوار جعلا وحا لغور قليا إن مركو هري ايغوا يقبتان بوه اللي قرشاها سيا حد سعداء عيدما ده حبرجع له وحا قربين ايا عيدما كلوكو اكوان دوسوهو قامين ايو تريا قود عيدما ده سومالي لان سرايقا سنوح اسماعيل تاني وحو كسو جنيا فرماان دقال كا اسوغو عيدما ده كبورين ايا ان اي قادان حولقالكو حوغن اي ارقح سيد لغولا درر ايو حولقالك نو موخدكي وقودن بي ديار قرو يا ارقح سلا درر اه سرايكيش عيدن كو اي كسو جنيا نقابل با وحي ودان ديارين تعيدن كيين حولغال كحوغان اي قادان ارقح شدن وحي كوالا عسينيين عيدا مداس بادن اي دين عيدا كتاين تاسو اي كوالا عسينيين اي ولا عكو أورتو حالة دودن وحوكا غسي دريا إن مربا مركا كدام بيسا أيسان أقبلين حوك تسعوطي إن عيد مدود أيسان أحين كوا قديارسان إن يلا دقالمان كوا حبر جعلو يهين كوا حبر جعلو سو مجيستيال فرماه دقال كوا دادك سيادلات دي عيدن كبر جعلو قرول لغ دي ديغانا دقال كسوغن أيا ديارسان أيا حول قلع لس داو دي عرقت دادو خيبتو سنو قرام نود قليو.